maana islaha sharma boy iyo milyoon maanka oo dhowr toddobaad ka hor heesti baraha bulshada qabsatay ee aadaa ilaahay soo wada qaadayay ba ciyaaraha ku kala tagaya laakiin waa dhacday sharmaake iyo milyoon ma kala tageen aan horta aniga milyoon si sharaf leh aan isugu gursanay maanta si sharaf leh ku kala tagnay aniga adiga ilaahay waxa ma ka kacba ma been baa la isu sheegay macnaa Soomaali maxamed horta inta xanta jacalwaan salaamaya TikTok baan ka soo arkay salaamaad baan leenahay waa ninkii shiina culayaha oo doonaya kelmadiisa inuu ka yiraahdo oo ka codsanaya muqaalkayga haduu ku soo gaaro inaad sii share gareyso channelkayga haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto like tana gacmaha amaariyada kaama daaqday inaad like ta tuujiso waxa weeye horta bil rabadan weeye wax sheegsheega badan ma fiicna laakiin afnoole hadal madaayo baan maqli jirnay arintaas wuxuu ku fiicnayd bacda rabadaanka haddeese rabadaan dhexdi timi haddee ka qadimeyno kelmadeena waa ka oranayna insha Allah taala horta sharma boy iyo milyoon maanka laba dhalinyaro ah oo fanaaniina oo isku xirfada oo haddana waxa weeye iskuursaday oo isku nuuraya oo xaaladoodu xaalad kale tahay bay ahaayeen inay kala tagaan ma jecleysan qoys muslim inuu dumana cid ku farxdo oo jecleysata male runtii waxa weeye dadku markay iskuursadaan waa loo hambalyeeyaa laakiin hadda anuu waa u tacsiinayaa tacsiiba meesha taala ciidima dhiman laakiin guri waa halkaa ku dumay waxa weeye waxa leeyahay qadartaasi dhacday haddii dalqadu waa bandaan jireen haddii wax idin hareen idinka idin taala kulay nin dabeer dabadii ka degay dambu moodaye wixii aad ku kala tagteen waxay la tahay damba moodeene haddii dib isugu noqonaysaan baabkaasi waa furan yahay TikTok aan ku soo arkay runtii aniga waxa yaabka ila noqday wuxuu ahaa ayaan dhawayto dhowr toddobaad ka hor garow iyagoo wada jooga heesti ay wada qaadayeen mashidna may waa rabadaan shidi meenu laakiin bal halka bal mid iyo labo baan ka dheenay adaa iyadoo bilaa muusika markay bilaa muusikta xoogaa dambiyadeedu ma waaweyna adaa ilaahay aniga adaa ilaahay dibteeda ogaaday adiga aniga ilaahay aniga adiga ilaahay waxa ma ka kacba ma been baa la isu sheegay macnaa maxaa ma khayaali baa la isugu waramay maxaa lagu wada joogay macnaa heesti waaba laba bilood laba toddobaad saddex toddobaad ka hore ahayde bismillaahi raxmaan raxiim waxa weeye hees kasta heesta maan aaminayo male aniga heesta maan aaminayo male waa dhageysan hataan ka helo dhegtaas aan ka maqlaya tana waa ka sii deynaa middambe waan dhageysanaya male laba toddobaad ka hore heestaa la wada qaaday maantana TikTok tan ka taagan waa ujeedaa shaydaan baa la xiray rabadaanka maxaa loo lahaa yaa reerkaa ka shaqaystay shaydaanka rabadaanta shaqaysanaya oo dadkii soomaaliyeed qoysaskii dhisnay anaa ku dhex jira oo balbalaarka fartu balbalaarka iyo cismaan diamond xarbil ahligii la ogaa ka dhex riday oo maantana sharma boy iyo milyoon maanka kala diray shaydaankaasi waa kuma shaydaanu is weeye ilaa shaydaanu kii ibliiska ahaa la xiriyay ilaa marka reerkaas aniga runtii aadaa uga xumaaday furriinka iyo guurkaba ilaahay baa jideeyey labada qof markay isguursanayaan waa dad iska helay oo isu arkay inay istaahil yihiin oo guri wada dhisan kara markay gurigaa wada dhistaan oo sidii diintu qabtay la isu siiyo oo loogu xidido oo sidaa la isugu xalaaliyo beri ka maalin haddii isfahmi waayaan labada qof iyagaa nolosha u taalaa iyagay u gaartahay haddii isfahmi waayaan oo ay dhahaan waa soo kala dhammaanaynaa haddii waa hawl iyaga gaara u taala maxaan uga hadlaynaa oo soomaalidu u wadataa marka haddii hawl gaara oo iyaga u taala tahay waxaa looga hadlayaa hal arrin weeye dadku markuu caanka yahay waxaan ugu mahmahaa nin durbaantuma ilaaq dalbay markaa qof caana tahay si kasta ku caan baxa ama fanaan ahow ama qof maaragtay sideeda oo kale afka xoogla ahow ama qof madaxa ahow ama qof maal ilaahay siiyo hantidiisa ku caan baxay ahow markaa qof caana tahay ummadoo dhan baa kuu jeeda meeshaa lagu dhegayso waa loo jeedaa
ولغا حدليا مرك ان لغو حدل هينا ادا اسو كينيو ادا دي بابليك فيجر نقدي قف بلشدي او دن كعان او كتلمامن انغا سومالي هدا نهي داد كعان كا اد بلو ما هدلدي ادويه الجرايد دن او واخ كلا ان كان لين باجرا تي في دن او شغه كلا ان لهين باجرا شويه دن او عيد كلا ان لغو عسمين داد كعان كا ما اها marka dadka caanka ah noocyo badan ma noqon karaan fanaaniin bay noqon karaan dad qof qof uu ku caan baha qof meelba ilaahay caanimada een uga dhiiba marka saas tarteed baa looga hadlayaa een iyagii baana hadda keenay oo ay ka timi ayaami hore waxay ahayd waxa iska ahayd xanshashaq iyo xansuuq ku jirta waa kala tageen aniga ima soo gaarin laakiin isagaan ka maqlay gabadho la weydiinayaan hadda kor waa arkay marka wax suuq ku jiray bay ahayd laakiin hadda waa soo shacab xaday oo banaanka tini een waxaan arkay sharma isagoo kiniinka hadlaya oo fiidiyo la soo qaatay uu leeyahay kiniinka maxaa loo isticmaalaa een waxyaabo noocaas ah dadkii marka sawir saaray oo wuxuu leeyahay een wuxuu leeyahay macna gabadheeda kiniinka isticmaalaysay horta hadii ay saas jirto oo kiniinka odaga uu san guriga ka dhaxelin wax uu xaqa ku tumay ay tahay halaan ka leenahay dhasha in la kala koriyo waa wax fiican diinta ogol waxan maaha sharma shalaa lagu dhalay wiilkaagii laba bilood buu joogaa adeer xaggee u socotaa xaggee u socotaa waana wax heshiis ah ninka iyo gabadha isqaba iyagaa ku heshiin kara inay maxaa ku yiraahdaayey ay caruurta kala korsadaan haddii ay dad ka bixi kara yihiinna de sanad kasta inay dhalaan waa wax caadi ah wax shida leh maarata maaha wadamada weliba qurbaha oo aan joogno dhasha aad baa loo kala koriyaa waa fiicantaha in la kala koriyo aad u fiicantahay sababtoo ah meeshatan ciidan badani ma joogo ehel badanoo kusoo booqanaya ma leh cid aa maxaa ku dhahaa galab ku siinaysa ma leh marka eedo iyo habayar kusoo wareegaya ma leh deris aa maaragtay xataa ilmaha sidii soomaaliya markii maaragtay deris ehelka ah oo aa maaragtay isu heshanaysaan ma jiro waa meel qurbaa duruuftaa dadka u keenta marka in ubad kale kala koriyo laakiinse waddankeennii isagana waa la kala korin jiray laakiin sida qurbaa aad uguma badnayn marka shido badan ma leh shido badan ma leh wax oo guri keeni kara ilmo la kala korinayo inuu ku dumo ma aha mana noqon karto aniga saan aaminsanahay laakiin labada qof ee iyagu istoortay shalay maanta markay kala tegayaan dadan bay moodeen marka waxaan leenahay innagu iyagaan la dareenahay waxa ay ku qanacsan yihiin baynu la qaadanaynaa iyagaa nolosha iyo danta gaarka iyaga ka dhexaysay laakiin waxaan jeclayn gurigaas inuu dhisnaado waana jecelnahay haddii ilaahay calaf isu maaragtay isugu daro oo wax isugu hareenna waxaan leenahay ilaahay maaragtay ha isu qalbigooda burcad ha isu mariyo oo kuwii isku noqda oo maaragtay gurigooda dib u dhista allaha ka yeelo ubad baana meesha jooga ubadka in loo danayo aaday u fiican tahay laba qofka waxaa la yidhi qof baa dhimanaya waxaa la oranayaa qofkaasi ma dhiman ee waa dhuntay waa qofka dadka ka taga oo caruurta ka taga sababtoo caruurtiisa mar walba la arkaya sidoo kale labada qof ee isqaba ee iyagoo isqaba caruur isu dhalay oo kala tegey ma kala go-in mar walba caruurta waa isku xiraysaa laakiin labada qof markay yihiin laba qof oo aan ubad isu dhalin ee ay sidaa ku kala tagaan dad saaxiibo oo wada joogay laakiin isqabay oo isxalaashaday wax badan kama duwana waska waa caadi marka ubadka in loo danayo waa mas-uuliyad weyn weeye baa fiican shan boy hadda gabar waa heli karaa milyuun maankana nin waa heli kartaa laakiin ilmuhu hooyadii aabihii oo isku faraxsan oo midna midigta hayso midna bidixda hayso oo meel kula wada nool yaa ma heli karo cid kalu mudanayaa marka taasaan aniga aad maaragtay badanaa uga dardaarmaa waa ninka shiina culayhaa oole haddee rabadaan weeye intaa ka badan kuma sii socon karno reerkaana waa u tacseeneynaa ilaahay qalbiga ha idiin adkeeyo xilliga adag ee aad ku jirtaanna ilaahay ha idiin fududeeyo dadkana waxaa ka codsanayaa arrimaha breefadka nolosha gaarka ah waa la ixtiraamaa bila caleykum labadaa qof ee dhallinyarada ah oo maanta laga yaabo iyagiiba tooda inay haysato oo walwal badan ku furan yahay noloshooda gaarka ah ku ixtiraama wixii ay iyagu dan moodeenna u daaya intaasaan leh tani intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.